أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نوغو عصبتهاي مع السند كسو دواغا ورار كي يغدن بيي ديبت بحوين أو كردعي قبل كجدو ورار كردعي سيدة أو كالدولات كمقالة كسمايو أنكو هرأي خار كميداهي شعبك كردقان قبل كجدو أيامان تاديغي ديبت بح عوشا أهي وحينا يسوغو صوب بحين دقمد بلد حاوة إياغا أو سعودال كتاقي أغاقار كحد كدل كينيا dibad baxani ayaa u jeedkiisa waxa uu ahaa mid looga soo horjeeday in la boobo doorashada kuraasta 16 kursi ee taala garbaharay shacabka dhigayay dibad baxa oo ahaa kuwa araysan ayaa ku qeylinayay erayo ay ka mid yihiin musuqmaasuq dooni meyna dollar qaata dooni meyna iyo erayo kale qaar ka mid ah dibad baxayaasha oo la hadlay wariyaasha ayaa ku eedeeyay maamulka axmed madobe oo garab ka helaya kenya inay hortaagan yihiin doorashada gobolka gedo sidoo kale waxa ay intaasi ku dareen in garbaharay ay nabad tahay isla markaasina ay ka dhici karto doorasho xor iyo xalaal ahi dadkan bannaan baxayay ayaa u danaynaya dhuuhane maxamed cabdillaahi farmaajo in uu weli afgembi ku hayo magaalada garbaharay waxa uuna doonayaa in uusan axmed madoobe maamulin uu asiga maamulo ugu dambeyntii dibad baxayaasha ayaa ugu baaqay dowladda soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka iyaga oo ka dalbaday in aysan u hoggaamsamin go'aanka jubbaland doorashada garbaharre ayaa waxaa hareeyey muran xooggan iyada oo weli ismariwaa uu ka taagan yahay sida loo wajahayo doorashada oo ka mid ahay golaha shacabka federaalka soomaaliya si kastaba xaaladda ayaa kasii dartay markii jubbaland ay shaacisay in doorashada ay ka dhici karin garbaharre oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulkaasi dhuuhane maxamed cabdillaahi farmaajo oo qabiilkiisa u danaynaya ayaa boqolaal iyo boqolaal ciidan ah geeyey islamarkaasina maamulkii jubbaland ayuu gebi ahaanba ka soo raacdeeyey waxa uuna halkaasi geeyey qaraabadiisa oo aad u naceb soomaalida kale islamarkaasina waxa ay doonayaan in maamulka jubbaland aysan cagta soo dhigin doorashana ay ka dhacdo dhuuhane maxamed cabdillaahi farmaajo waa hubaal in 16 kursi uu ummadda soomaaliyeed kala haray maadaama doorashada ay u xayiran tahay 16 kursi ee beeshiisa ama deegaankiisa laga soo dooranayo dhinaca kale dagaal culus ayaa ciidamo ka tirsan kuwa maamulka jubbaland iyo ururka al-shabaab waxa uu ku dhex maray duleedka magaalada kismaayo ee gobolka jubbada hoose waxaana ka dhashay khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii sida la sheegay xubno ka tirsan al-shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada jubbaland ku leeyihiin buundada taariikh ee duleedka kismaayo waxaana halkaasi ka dhacay dagaal in ka badan saacado socday goobjoogyaal ayaa waxa ay ku warramayeen in ay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac islamarkaasina dagaalka uu ku dhintay hal askari mid kalena uu ku dhaawacmay kuwaasi oo la geeyey isbitaalka magaalada kismaayo xaaladda fariisinka ciidamada jubbaland ee buundada taariikh ee duleedka kismaayo ayaa degan waxaana fariisinkaasi uu ka mid yahay goobaha laga ilaaliyo magaalada kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ah ee maamulka jubbaland ee ku sugan yahay axmed madoobe si kastaba ha ahaatee dhowr mar ayay isku soo dayeen ururka al-shabaab haddii ay saldhiggaasi soo dhaafaan waxaa hubaal ahay in ay gudaha u soo galayaan magaalada kismaayo dhinaca kale howlgallo culus oo laga sameeyey magaalada muqdisho ciidamada ammaanka ee dowladda soomaaliya gaar ahaan kuwa booliiska ayaa xalay howlgallo culus ka sameeyey qaybo ka mid ahay magaalada muqdisho kaas oo ujeedkiisu ahaa la dagaalanka waxyaabaha ammaanka dooriya howlgalka ayaa waxaa si gaar ahay loogu sameeyey degmada xamarjajab ee gobolka banaadir iyada oo lagu soo qabtay maandooriye iyo dad ka ganacsanayay dadka la soo qabtay waxaa ka mid ahaa haweenay 80 jir ah oo iibinaysay xashiishka balse waxa ay sheegtay inay u geysay daruuf ama baahi haddana ay iska dhaafi doonto taliyaha saldhigga degmada xamarjajab oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay howlgalka qaadeen iyaga oo fulinaya amar ka soo baxay maamulka gobolka banaadir dhankiisa guddoomiyaha maamulka xamarjajab macaawiye muuday oo ka hadlay howlgalka laga sameeyey degmada ayaa soo dhaweeyey wuxuuna sheegay inuu sii socon doono si loo xaqiijiyo amniga dhowaan duqo muqdisho cumar finish ayaa shaaciyey in laba jibaari doonaan dagaalka ka dhanka ah maandooriyaha isagoo uu sheegay in dadka isticmaala ay ka halis badan yihiin kooxda argagixisada ee qaraxyada samaysay al-shabaab iyo dililka ka geysta magaalada muqdisho sida uu hadalka u dhigay si kastaba muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada ammaanka ayaa xoojiyey howlgallada lagu sugayo amniga maadaama lagu jiro doorasho ayna soo bateen falalka amni darada ahi fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya fadeexad culus dowladda qatar oo bahdishay fahad yaasiin kuna tilmaamtay jaajuus u shaqayn jiray sida muuqata dowladda qatar ayaa kala fogaanaya iyada iyo agaasimihii hore dilaaga qosle fahad yaasiin xaaji daahir kadib markii ay u aqoonsatay jaajuus u shaqayn jiray fahad yaasiin oo dhowaan xildhibaan baarlamaanka 11aad soomaaliya loogu doortay kursiga yaalla beledweyne inkastoo la hakiyey haddana waxa uu wajahayaa dagaalka
kale oo dhinaca arroble ehayn kaga imaanaya Raisul Wasaare hore dalka Qatar marna soo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Sheikh Ahmed bin Jasmin Al Thani ayaa sheegay in ay sanadkaani soo baxeen xubno Soomaaliyeed oo basaasiin u ahaan jiray dadka uu sheegay Raisul Wasaare hore ayaa waxay ahaayeen wariyaal carbeed oo jaajuusin u ahaa dalkiisa Qatar oo hadda qaarkood xillibaana noqdeen inkastoo uusan magac dhabin taasi oo ka dhigan in dilaaga qosla Fahad Yasin wariye ahaan jiray isla markaasina u shaqeyn jiray ilaa iminkana u shaqeynayo ama jaajuus u yahay dalkaasi Qatar waraysi laga qaaday Sheikh Ahmed bin Thani ayuu carabka ku adkeeyay in siyaasiyiinta Soomaaliyeed yihiin kuwa dhunta wax ka maqla oo qofkii lacag siiya uu adeegsan karo hadda waxaan ku sheegi karaa kuwa hore wariyaal warbaahinta isla markaasina ku jiray bayrool keena lacagta ay siinayeen hadda ay noqdeen kuwa baarlamaanka dalkooda Soomaaliya ku biiray qaarkood hadda waa xillibaano qaarkood waa wadaniyiin waa aqaanaa wadamo badan ayay joogaan lacag ayaan siinaynay sanad kasta mushaar ayaan siinaynay qaarkood ayaa gunnooyin lahaa ayuu yiri Xamed taas oo ah dhagahadalka dilaaga qosla Fahad Yasin Xaaji Daahir wayna iska caddahay maadaama uu yiri wariyaal ayay ahaan jireen hadda baarlamaanka ayay ka mid noqdeen waxa ayna iska dhigayaan wadaniyaal ayuu yiri inkastoo Soomaaliya iyo dalal kale ay ka mid yihiin kuwa Afrika iyo Carabta kale ay basaasiintooda u joogaan haddana sargaalkaasi Qatar u dhashay ayaa kashifay xaalad hore oo shakigeeda loo sii qabay si kastaba ha ahaatee dilaaga qosla Fahad Yasin Xaaji Daahir iyo dowladda Qatar way kala dhammaanayaan maadaama ducadii ummadda Soomaaliyeed ay aqbal noqonayso dowladaha carabta dhan ayaa saameysay dhammaantood ma aha laakiin inta badan ayuu raaciyey barnaamijka jawaasiiska ayuu ka hadlayey Fahad Yasin dilaaga qosla ayaa ah milkiilaha dowladda Soomaaliya isagoo 5 sano lasoo dhaafay ahaa marjaca ugu dambeeya ee iska leh go'aanka ugu dambeeya ee xukunka dalka Soomaaliya dowladda Qatar ayuu gacan saar xoogan la lahaa isagoo sidoo kale ahaa mar soo noqday wariyaha u shaqeyn jiray telefishinka afka carabiga ku hadla ee Al Jazeera ee dooxa xaruntiisa tahay si kastaba ha ahaatee Raisul Wasaare hore ayaa kashifay isla markaasina albaabada ayaa mar dhow laga soo xiranayaa bannaanka ayaa lagu soo tuurayaa waxaana la arki doonaa Fahad Yasin oo meelaha qamaamaya isla markaasina maxkamad meel kasta ugu socoto ducada ummadda Soomaaliyeed ayaa aqbal noqonaysa qof kasta oo dila shacabka Soomaaliyeed dhaca xasuuq u geysta ma sii noolaan doono insha Allah oo waxaa ka soo bixi doono dhibaatadii uu geystay ummadda Soomaaliyeed hadda waa soo baxday inuu jaajuus u ahaan jiray isla markaasina iminka bannaanka la keenay dhinaca kale madaxtooyada Soomaaliya ayaa warka soo saartay kulan uu madaxweynaha waqtigu ka dhacay dhowaane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo la yeeshay guddoomiyaha arrimaha siyaasadda nabadda iyo ammaanka ee Midowga Afrika sida lagu sheegay war saxaafadeed filla Soomaaliya kulankaasi ayaa diiradda lagu saaray wada shaqaynta Soomaaliya iyo Midowga Afrika dagaalka ka dhanka ah argagixisada mustaqbalka waajibaadka shaqo ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo guud ahaan xaaladda amni iyo horumarka ee gobolka farmaajo iyo guddoomiyaha ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo wada shaqaynta Soomaaliya iyo Midowga Afrika dagaalka ka dhanka ah argagixisada ayaa mar kale lagu yiri warbixinta ka soo baxday filla Soomaaliya guddoomiyaha arrimaha siyaasadda nabadda iyo ammaanka ee Midowga Afrika Danjire Bankole oo weheliya wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco ayaa madaxweynaha ugu mahadceliyey soo dhaweynta diiran ee loo fidiyey isaga oo bogaadiyey horumarka dowladda Soomaaliya ay ka gaartay geedi socodka arrimaha doorashooyinka amniga dalka iyo la dagaalanka argagixisada ayaa lagu yiri warka ka soo baxay kulankan waxaa madaxweynaha ku weheliyey wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mudane Maxamuud Cabdi Xasan Beekos agaasimaha guud ee madaxtooyada Mudane Maxamed Cabdullaahi Ciise iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya ee xiriirka la leh arrimaha howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.